شير لوغا هدلي يو كفايديسيغا خيرات كبادا واي كاقيب غاليان وزيرادا كلوميسيغا دولد غبلاديدا دالكا ايا كسعدا مغالادا كسمايو حرونتا دولد غبلاديكا جبلان وعانا دافري مدحوين كوحيغينكا جبلان واركاس واحا كسمايو كسو ديري آدن محمد سلادا شركان او لوغا هدلي يو هرمارينتا خيرات كدالكا واي كاقيب غاليان وزيرادا وزارادا كلوميسيغا ايا خيرات كي دولد غبلاديدا دالكا كجرا ايا انت او سعدو waxaa diirada lagu saarayaa xaaladaha iyo sidii markaasii iskaashi ay u yeelan lahaayeen wasaaradaha kalluumeysiga ee dowlad goboleedyada dalka iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay ugu wada faa'iideysan lahaayeen shirka waxaa daahfuray madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland iyadoona markii la daahfuray kadib lagu galay falanqaynta arimaha ugu muhiimsan ee la xiriira ujeedada loo qabtay shirkan ee lagu qabtay magaalada Kismaayo oo dowlad goboleedka Jubaland ay marti gelinayso waxaa sidoo kale goobta hadal kooban ka soo jeediyay injineer Maxamuud Xuseen Cali oo Ibro oo ka socday wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuwaas oo faa'iido weyn u soo horseedi doona dhinaca kalluumeysiga kheyraadka badda sida looga faa'iideysto ujeeddada ugu weyn waa horta waa inaan iskaashi dhab ah inayna ka dhex abuurno maamul goboleedyada si horumar weyn looga gaaro maadaama kheyraadka ugu weyn maanta ay ummada Soomaalida haysato uu yahay kheyraadka badda oo aad moodid waayahan inuu fadhiid noqday oo laga faa'iideysan ujeeddada maantana waa mid positive u ah horumarka isla xisaabtanka sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubaland Ibrahim Bajun waxaana dhankiisa uu sheegay in ay sharaf weyn u tahay Jubaland in lagu qabto ama ay martigeliso shir looga hadlayo kheyraadka gobolka farxad weyn maadaama ay dowlad goboleedka Jubaland ay marti qaaday aan wasaaradaha kalluumeysiga member state-ka dhammaantood ay goobjoogayeen Jubaland Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubalandba. Shirkan iyo hadafkiisa ulajeedis waxa weeyaan in wasaaradda kalluumeysiga member state of Somalia ay ka wada shiraan xaaladda kalluunka ee kalluumeysadaba ee qaabka loo horumarin lahaa sida wax laga yeeli lahaa kalluumeysada maxaa loo qabtay haddii loo qabtay maxaa haddii shaqada loo idbaaday qabsan buu yeesay maxaa keenay maxaa kasab gareeyay maxaa wasaaradda kalluumeysiga fadhiis ka dhigay qaladka haddii halkuu ka socdaa marka shirka hadafkiisa ulajeedis waxa weeyaan in isxog wareysano qaabka aan horumarin lahayn kalluumeysada ama wasaaradda kalluumeysiga qaabka wada shaqeyn ay ka dhaxay lahayd aadan maxamed salaad raadiyahay telefishinka qaranka magaalada Kismaayo